aadina oo ku salaamay aan salaanka dib horta duuna waxaan joognaa waad u maleeyso xilligii semana aakhirka la roogi lahayn inay joogto aan dad la dilay iyo shirqool la qoolay dhagar la maqro tii ilaahay ugu weyn marka dhamankaan horta dadka muslimiinta waxay u qoolayaan tii allah rabbul caalamiin ayaa ka awood badan maxaa yeelay yahuudda hadeer hal sano nabi 40,000 ay dishay oo masaakiin ah 100,000 way dhaawacday intaas ka badan horta dhimasho iyo dhaawac adduunyada laga geysto qarnigan hadda aan ku jirna ma jirto mana dhicin marka soomaaliya iyadoo iska burbursan 34 sano dowlad la-aan ahayd abaare iyo macluul iyo qowleysato mar walba ay isku bedelayeen hukunka oo dhiigyo aba ah oo sidaad bar kadib maartii iyo maxaa ladhahay howlihii danta guudba lalagaysteen wixii dhinnaayeen hadda ay dhammaystireen intii hadday ku filnaan weysay ay rabaan haddana ummaddan dagaal wakaaladeed aanan xamili karin laleeyahay hawo iyo ir iyo dhulb way xirmaayaan agolna ay go-odoon ahaayeen oo wax hadda oo nacaf iyo usoo dega ay jirin waxyaabo dhacay iyo balaayo loo keeni jiray miyow taas horta dhagartii ilaahay ayaa ka weyn masiirka ummaddan horta dad oo soomaaliya 30 sano kadib ka samata bixiya dhibaatadan waa la waayey xaq ilaahay laakiin waxba kama ahan duulkan ummaddii dhibkan ka saari lahaa ilaaha og annaga laakiin waa iska samraynaa soomaalida inay ilaahay baryaan oy haweenkii soo kacaan waxaa la rabaa in dushooda lagu dagaalamo awoodo waaweyn la isku dulkeeno hub weli la baroobeen in dushooda lagu baroobeeyo marka taas in ilaahay aan ka magan galno haweenkii la tukado qunuudka la badiyo salaadaha sida salaada subaxda oo kale maxaa yeelay hadda masiirka ummaddan ninkan Ethiopia asigaa hadda dhow ammaanayay dhahay dhiigay noo shubeen sidaa jeegta ayagaa la ganacsado hantidoodii inay taalaa laga yaabaa badi haweeni maalin ayagaa keensado annaga Ethiopiana ma keenin soomaalidan kale mana la ganacsadaan mana ammaanin weligoodii marka adigii marna Ethiopia lagugu shabeynaa marna weelada marna adaa lagu tarxiila marka intaas markaad fiiriso dadkan waa muslimiin ilaahay abuurtay waaye addoommo waxay u yihiin allah allahan ummaddiis asiga u kala garsooro halay waxaad ka sheekaysay dad madaxa ah oo ilmahooda la kala celin waayey masiibo middaas ka weyn horta bini aadanka ku dhacda ma jirto maanta malaayiin doolar haddaan helo haddii aan waayo meel aan ku cuno mise maxaa la dhahayey xalaal ahayn aakharan liigu adaabayo adduunyada imtixaamkaas ilmihii aan dhalay la kala elin waayo horta noloshaas maxay ii tartaa aakharan maxaa iga horeeyo marka qofka haddii iimaanka laga siibo sidii uu noqon lahaayey dadkan joogaan marka dadkan iimaanka laga siibay islaamnimo mar horey ka faahashteen waxay rabaan marka inay ummadda sii duleeyaan marka ummaddaas ilaahay leeyihiin rabbi ay leeyihiin ma duleyn karaan annaga marka waxaa noo furan inaan ilaahay barino qunuudka aan badino wixii ummaddan dhagartayda qoolayn in ilaahay lagu daayo marka maqrigii dadkii hashii nabi saalax markii ay yiri nin garaaca ayaa idinka dhalan doono dibi doono hashiina markay nin wiil walba ay dilaayeen nin weligiis wax dhalin ayaa waxaa la yiri anigu dhashay asuguna ma dhalin oo naagta nin kale u tagtay waxay dheheen maadaama ninkan weligiisa dhalin aan iska dhaafno sidii uu hashii ku dilay ayagiina waa ku jeesjeesay nabi saalax uqubadii ugu digaayeen waa ku dhacdo dhulka lala rogay marka hadda aniga waxay rabaan dadkan sidii inay nagu sameeyaan marka ilaah ayaan tala saaranaynaa oon wax walba ka qarsooneen caalam rabbil caalamiin asigaa ah wax kastoo la qoolo ninka ugu weyn waaye marka soomaali mugdiyay ku dhacday agolna waxaan moogtahay oo dastuurkan iyo balaayadan oo marka horeba nin shibron la yiraahdo yahuudaha keenaa la yiraahdan gebiyow ayaana la kala shaqeynayay soomaali markay dhahay diin islaam iyo dastuurkee dooranaysiin diin islaam kuma dhaqmi karno dastuuran u odaynaynaa horta uqubadii ku dhacday ayaa weli haysato waxaa u labeeyey culimadii rabbaaniinta ahaa siyaad bar uu yiri rag iyo dumar waa jin kuwii ka dhiidhiyey oo siyaad bar dhigta dhiigga u daray uqubadii labaad oo laga soo qaaday soomaali haysato waa u sacbeeyeena la yiri dadka markaas shacab ahaan u metelayo meesha taagnaay
marka uqubadaas diinta laga galay oo allah laga galay ilaa laga baxo soomaali israacsato diinteed u noqoto dadka ay jin noqdaan oo ilaahay adoomo loo wada noqdo bartaas iyo meel ka daranay soomaali u socotaa marka ilaahan aan raj tala ka rajaynayna waa sugeynaa meel ay sal dhigato ee makhri kasto la qoolana kii allah ayaa ka weyn maxaa yeelay abdulfatah sisi dad malaayiin oo habsi ku dhex dilay ku xukumay oo ikhwaanul muslimiin ahay ninkii maxamed mursi ahay oo wadaadka ahay oo ruuxiga ahay oo yahuudi yiri yahuuda yahuud arab arabtii ma ahan masar masartii ma ahan islaam islaamkii ma ahan khudbada ninkaas lagu afgembiyey khudbadaasay ahayd oo ummadda muslimiinta dhamaay ay u riyaaqeen marka hadda yahuud masar iyo imaaraad yahuud waxa ma dhaamaan islaam sisi hooyadiis waa yahuud marka ninkaagna waa aragtaa garguurta nin ilaahay halaag ku riday waayo waa iska socda waa sheekulsano oo faraciyadiisa ay muslim yihiin wuxuu hadda ku taamay ehelkiisa waa muslim walaalihiisi ma yeelayaan wuxuu hadda samaynaayo waxa dadka muslimiinta ka gadmi doonaan ama ka gadmayaan ma aha wax kasta dhoobdhoob wadaad u ekeysi ama daahir aweys ama mansuur roobow nin asigaba diintii oo shali sheeganayay ka ridoobay oo ka baxay hadda dad muslimiina waxba uma qabanayo ninka gaalada qofka mafdiisay fiiriyaan haddii mafda aga aad ka run sheegi weyso nima waxaa la yidhi niman soomaali waxay ahaayeen moogiye hilli rabalaan lagu jiro waxaa dhacday ninka gaalka galabtiisa u baroobay ayaa kafee ii raacayo dadkii soonaayo 11 saac la joogo qaar ka mid aha raacay kafeygiiay la abeen maalintii labaad dadaa ka shilaayaa lii waa ka hareen maalintii saddexaad nimana ku adkaysteen oo maalin walba iyagoo ula dan leh hooshaas ay ka tegayaan inay un kafeygaas iyo rabalaankaas oo ilaahay ay afkiis dartiis u soonaay ay jebiyaan markii dambe gaalkii wuxuu yiri wixii kafeyga ii raacayeen waa shaqaynayaan ilaa habeenkii wixii meesha ku haro oo soonkoodii u harayna waa fasahan yihiin kuwiiyow dallacsiiyey mahuu fiiriyey ninka hadda diintiisa iyo ilaahay soonkii oo u soonaay hadda ka baxay berin asigoo qiyaanaya marka dadkan marka hore diintooda ka baxeen wax kaloo masiira oo laga filanayo ay ummadan ay u hayaan male ilaahay agtiisan wax uma yaalo adduun iyo aakhirana dulli iyo hoogay ku dambeyn doonaan soomaaliyan waxaan diin islaam ahayn ma anfici doonto wax kastoo la dhoodhooban way burburi doonaan allah hana sugo qaatamadayna kheyr allah noogu soo gebagabeeyo irsaagda aan unaynan halaal allah noogu dhumaa laadinow dembigaaga iyo dembigaalka allah dhaafo waxaad noqotay warbaahinta keliya geeska afrika dhagarta iyo makhriga ummadan loo soo quulaayo keliya kashifto marka allah ku badbaadiyo annagana allah na sugo jannada allah nagu wada kulmiyo wixii su-aalaad i weydiinayso welcome soo dhowow way digley mirifle dallacaadda waa loo diidi jiray laakiin hadda dallacaadda qashin oo kale laydiin sii rabaa maalmaha soo socda ciidamadiinu maxaa qaldan mogtay hadda dallacaad siyaasadaysan way annaga horta soomaali markaan noqono ayaan dallacaad helaynaa annaga horta 34 sano weli soomaali ma noqon waan u jeedaa meel aan nala dhigay qof horta markii gurigiisii uu ka talinaayo oo masiirkiisii uu xukumi karaa qofka mogtay dayuus waayaa la yidhahda qofka haddii gurigiisi loo dabamareeyo annaga dayuusaan bannaa horta goormaa nala dallacsiinayaa dayuusnimadii kama bixin masiirkeena kama run sheegin haddaa ugu dambeysay maxaaliya markii gobolka shabeellada hoose iyo barnaamijka isbaaradii 34 sano gabdhahayna lagu kubsanaya afiifooyinka ahaayeen oo abowyaasheyni aabiyaasheyni lagu dilay hantideyna lagu dhacay iyadoo rabalaan lagu jiro 6 saamaalinnimo wiil walaashiisa la socdo baawur aasiya dhinaca aasiga dhinaca kale inta lala maray lagu kufsaday 6 saamaalinnimo idda saas u dhaqmaysana hadda yahuud waa ka daran tahay aan dhihi karna dembi iguma soo gaarayo iddaas haddii la maaga in laiska qabto hadda waa aragtaa inta dhawaaqday marka dadkaas waa waxa na haysto teeda kale annaga marka dayuusaan banaay maadaama markii barnaamijkaas aan ka dhiidinay dagaalna lagu soo qaaday etoobiyaana tiinna la yiri matawaana laga soo raafay welina nalagu dhegan yahay marka goormaa dallacaad helaa adiga dayuusaan baaya kan la dallacsiinayo looma dallacsiinayo soomaalinimo iyo wuxuu keensaday wuxuu keensaday haddii loo dallacsiin lahay digii marafla inta soomaali wadaniyadda sheegasa ayaa ugu horeeyo generaalay ahaan lahaayeen malaayiintoodii
marka dalacsiintaas hada anuga laba jirka way iska yaqaana had idii la dayaasi la dalacsiina aakhira inay u dalacdaan loo dalacsiin moogii adduunyo looma dalacsiin waxa la rabaa in furmaha lagu shibo qowdada shisheeye oo hub asar yahay heesto dhahdood in lagu laayo taasan u arkaa aniga way waxa tiri Soomaali horta waa inaan noqonaa marka hore laakiin villa Soomaaliya saacadii ugu dambeeyay waxa la yiri haween way toobad keentay waana la daahiriyay Soomaali baa laga dhigay goor Soomaalida oo murug sheegashada hadii laga reebo Soomaalida dhabta waa anaga bogortooyada ugu horeysay Soomaaliya ka talisa laba yeed mid geladi iyo mid mirifle oo baar dheer iyo eeridaas deganeed oo umadana soo jireen oo safareyda ah ee Soomaalida nabad kulo dhaqmi jirtay hada dawladnimada la sheegay waxa la yiri markii tusaale loo soo qaato waraha biyaha laga abo ayaa laga tusaaleya ayagaana laga soo gaaray qofka markuu warata biyaha ka abaayo waa in wax yar warta ka qoda banaanka geeyo kadibna biyihiisa uu dhaansada nin oo hoggaamiye hor jooga iyo ku xigeen iyo habay leedada baarlamaanka uu dhisno oo kale marka Soomaalnimada murug sheegashada taas waa taas anaga hadda maba rabno dulmina ninkii qoolo asiga baabi'i doono hadda dad badan oo dulmi sameeyay dunidan waa laga tirtiray dadkan waxaan u maleynayaa meeshay ku tirtirmi lahaayeen inay sikimo ay ugu dhiman yihiin maxaa yeelay dhulka ayagu ay ku dhasheen ma dhisna dadkan kuma heshiyaan hadda ayaga isdilo gabar hadda mindi walaasheed ku dish waa maqleysay waxyaabaha fajaca Soomaali laga maqlana dhinacooda naga soo gaarta marka Soomaalinimada hadiiba ay ayagu dhiibayaan iyo wadaniyada beenta taas ma warabna anaga Soomaali manni ayagana kama rabno hadda meelahan u jeeysan doona Soomaalinimadan ayagaan u nacnay iyo wadaniyada ayagaan u dhaafnaba taas teeda kale waxa nala taagan inaan masiirkeena ka tashana bis way laakiin Ethiopia maarkaysa ayaa dalkeena kusoo duushay kaarkaas hadda yaala adigu Ethiopia in ay dalkeena hadda kusoo duushay ma aaminsan tahay mise waxaad aaminsan tahay in Ethiopia la daandaansanayo oo maarkaysa macnihi qorshe dagaalkii lagu gelin lahaa Soomaaliya uu yahay kaasi adiga maxaad aaminsan tahay hadda Ethiopia waxaan aaminsanahay daandaansigii labaad oo la geliyo waa Ethiopia la daandaansado in dhacdo oo diin waba ka ogeyn oo biyaha naga iibinayay oo anuga ninka wiilka marka uu dhashana 100,000 ka qaadi jiray janaal iyo eeridaas gabadha haday dhalato 100,000 ka qaadi jiray guriyaha doorada iyo wixii la dhaqday ariga aan shuuri jiray guriga adigu aad leedahay kiya asigoo diin been sheeganaayo oo wuxuu yiri agdi sabab ku dukanayna asigoo raba hantidii maxkamadda inuu dhaco waana dhacay waa la dhoofaasiga tii labaad way hadheer saad sheegtay daandaansigii uu bilaawday jaama oo ah boodi karaysan sheekh uu leeyahay aa yiri meena Soomaali jigjiga ilaa iyo booram way dagaal gelayaan marka booram iyo jigjiga ayuuna kama taliyaan Ethiopia marka tookadii labaad way la daandaansanay waxa in ila tahay tookadii horena wax ku dhamaaday waa loogaa idaali doonaay in iyadoo meesha dagaalka laga filinayo elborka la duqeyay hadda midaas mid ka daran inay dhici doonto Ethiopiadana tookadan ay meelaha ay ka hadlayaan meel ka daran qabsan doonta oo maleena marka Soomaali dadkan aqtigeedu waa Ethiopia dalka xaq qabsatay inay tahay oo maleena aniga daandaansigaan biro meesha u socdo ayuuna dana kale ay raadinayaan way laakiin adinka daatiin maayla ama digil aw mirifle waaba la idin daahiriyay baa la yiri hadda villa Soomaaliya dalcaadana sababta la idin siinayo waxa weeye wiilka baydhabo jooga iyo wiilka jigjiga jooga isku si in ay dagaalka u galaan Ethiopiana baydhabay joogta hadda meesha loo socdana waa meeshiini marka shalay hadii dhankan aad u jeedeen hadda wadaniyad baad macnihii aad u dagaalamaysan Soomaan dalka difaacaysa maxaa ku jaban malaanu horta waxa Ilaahay mahadiisa waxaan ku jirnaa qarnigii 20-aad ummadan qofta ma ogtahay waxa la yiri dhinaca kasta hadii laga reebo qoftaas wax kasta waa ka filanaysa mukulaal hadda guri ku xirato inay ku dishay u dhowday laakiin hadda jid u furtan waa ka tagaysa anaga waxaan nahay mukulaal guri lagu soo xirtay maalinba meel laga soo oodayay dadkan kun jeer war dadkan hadda gruubkan hadda meesha madaxa filna Soomaaliya fadhiyo kun jeer haday iyagu isdaahiriyaan anaga teena kama hadlayno oy dhahaan warna aamina islaamaan nahay muslimaan nahay soomaaliyaan nahay
ومدينا وحق صورنا ربنا ديجلي مرفلا ما آمنا إيه صور ما علينا كاشي شايس تدكان ومدنا وحاوية توسين دول النمدة صدن يأفرسن أيغا يوحا يرانتاي داروض وعركت ميروه ديغو هرمار يو دول النمدة وقارسيي ومدنا كالو أيغو ديرس كلا عصادة أناغا أوكالي عد أعود واق إيو أناغا عد ديرتاز ماشي ديكتو ماشي اللي رادو بعدويني iyo konfurtan Soomaaliya lixda gobol oo banaadir todobada ku yahay waxay la degweysay ay maamul u dhisan waayeen waa idan amaala aadino oo qowada ku dhacday Soomaali meel ay u wadaan la fahmi laayaa marka in dalaad iska dhaafe kun jeer haday ayagu isdaahiriyaan oo dhaartaan oo shiiqyadooda ugu waaweyn ay masraxa soo fadhiisiyaan sheekh ma walahe ma aaminayna anaga manana laga sugaayo balse waxaan diyaar u nahay inaan iska difaano dhagartii magriga ay rabaan inay dushay ay ku kor sameeyaan inuu dul dagaalamaan say qeyraadkeena ay ugu faa'iideystaan rabbi aan leenahay binaaadin karo aan wax ka sugeyna male walaa maamul magaarsaaran wax ka sugeynin nin aad qaataan wax ka sugeynin naaga heraaban wax ka sugeynin labta gareenkii li sheegayo liira la dhigi jiray ninkan digilo mirafla meel uu geyn doona digi horta labta gareen ay ka ma sugeynin in kitaab quraan lagu xukumo dastuur oo nagu xukumo dadka reebay inuu ku xukumo dastuurkaas anagoo raali ka aheen waxa la yiraahdaa naar nin ha kuugu jiro nimanka munaafiqiinta oo meeshan degan 34 sano dadkan dhici jiro dili jiray sida asiga oo kale ha laga horgeeyo iska horeeya islaan kadibna ilaahay farad uu furi doona dadkan diinkii agoo lagu dhalay loo soo dejiyay inay isku maamulaan dastuurka dadka muslimiinta ay leeyihiin kitaabka quraanka way dastuur la dhameystiray dastuur wax ka dhiman iyo waxaas waxa way kufrinimadii shifron tii yahuudiga ay u keenay way umadaana diin islaam waxaan ahayn lagu maamul karo nin diin islaam ka soo baxayo mansuur roo iyo daahir aweeso been umadan u sheegeen waxba kama tari doonaan general ma ahane hadii kumana general laga dhigana fashilka hadda ay ku jiraan maalin walba arta sooma waa ku dhirig dhacsana mansuur rooba waa ugu dhirig dhacsana masiirkiisa shari uu sheeganayo ka soo tagay asigoo niig shibaya la arko dhahayo idaas la dagaalamo dadkii aan dhameeliyasho uu ku keeno gaashaan dhiga eriideed oo ku laayay in wali oo balajees kama bixin way dagaalkan waxa hoggaaminaya sareeyo guud Colonel Magudbe Xasan Daayra Weys gaashaan la sare Muxtar gaashaan la sare Mahad Karatay gaashan la sare Cabdi Qadir Maxamed Nuur Jaamac oo idinka dhashay oo yiri maantay bay dhabay jigjiga iyo boorama dhamaan dagaal baa la galay filimbigana waan yeerin doonaa Itoobiyaankana hilib qeyrin aan cunsiin doonaa sida caadada inoo ahaydba marka dagaalkaasi hadday raggaasi ay hoggaaminayaan Xasan Sheekh uu kow ka yahay markayse macnihii adinku ma galeysaan miya dalka ma difaacaysaan miya raxweyna dadii horta goormaga ayaa safkooda ma ku biireynaa miina has safka macnihi Colonel Xasan Daayra Weys oo hoggaaminayay jaamac iyo Colonel jaamac iyo magalaysan miya maya horta gaashaan la nimada Mansuur Roo hadda ma isiiyaan waxa lagu sharfay miya maya waa loo magacaabi doonaa sida qorshaha uu yahay marka tuuta uu soo xidho isla markaas loo saara ah miya marka miya horta fiiri Dani inuu madaxweyne mar labaad noqdo markii Xasan Sheekh uu yiri 24 sa ayaan ku burburin doonaa 24 sano Goodland ay dhisneed markaas kadib dadkooda intay isku tageen oo damiirka lahaayeen ay isugu u odreeyeen haddii waa in la tahay Itoobiya iyada gubanayso xaqiiqda hadii been laga sheegin laakiin waxay u eegtahay inay Itoobiya mideen doonaan dadkan Soomaalida hadii Itoobiya maadaama ay tabar dhigto Soomaali nafis ay dareemaysaa maxaa yeelay Soomaali adawgu ugu weyn ay leedahay geeska Afrika Itoobiya ahayd waxa Itoobiya adoo ugu dhigayna idan way maalin walba ayagoon waxna gelin laakiin Colonel Magudbe oo hadda sareeyo guud loo dalacsiiyay Xasan Daayra Weys weey Colonel Magudbe ayaa hoggaaminayay dagaalkii maxkamadda iidaalay deynuna iyo Xasan Daay iyo Xasan Sheekh hoggaaminayay marka hadda Colonel Magudbe hadda duu marka la soo noqday macni adinku dhinace raacaysan ma ku daba safanaysan miya Colonel Magudbe anaga deegaanadeenni masiirkiisa difaaceyna it waa loo yeeri waa ka gudubnay masqaadeenni waa horowday wadaninimadii baan tahay safke raacaysan marka ma safka Colonel anaga mar walba ma safka Colonel Magudbe mise safka raacayna anaga waan raacayna hadba meeshan u aragno masiirkeena lehda gobol amay aad u kaashi doontin inaad difaacdin meesha sa raacayna eed kale Colonel Magudbe
nabuuro oo dad kulaayay oo boosaasi aan arkay oo leedusay qof hata sokor weega sokor la laayay liiri daniga waa yaraa oo maleena aadan dhashay qofka sokor wadaad marka sokor raadsanayay aad dersaayay banaay oo yiri anoo sokor raadsanayay oo yiri dagaalka meeshii ka riday wadanka habar gidir oo ahay maadaama habar gidir yahay meeshii waa ku noolaan way sokortii meelin asiga uu la qahay ilaa laas aanood orday marka ninka ummada fasahaad ku maalintaas ku ridayay waxa ka daran oo ummada dad ku rida guul lama keenay moqtay qofta hata biti dagaal dad laha jiraad sida barhiiraado ee Morgan oo gale imrigiisa oo ku dhameystay inuu kismaanyo qabsado waana qabsan way aamin madow ilaahay u gaangiray baahiraa oo kale laakiin laakiin gaashan la sare roobo ee markaysay biti dagaal uu leeyahay Soomaanisay meel uu qabsada haa biti dagaal waa leeyahay laakiin bitida dagaal uu leeyahay midkan dad asiga uu ka dhashay oo raba inuu dulli 34% inta uu ka qaadi lahaa inuu kor ka saaro wixii laga sugayay oo ahay koonfur kulman anaga leh kud iyo bid iyo shuga iska dhigi doona dadka isbaarada u dhishay dad u dhigtay dadkan qoomiyadan Mailand marka taas waxay keenay horta dagaalka lagu sheegay waa ansaar inay heshay maalaayno way ugu dambeeyay laakiin korneeladan dagaalada dadka gelinaya iyaga maxay ugu dhiman waayeen safka hore mid labaad ee korneel magudba inta badan gabdh yar yar uu guursadaa marka dagaalkana dadku u diray isagana gabdhu guursana maxaa waa shabaab barku ku jiro markuu maxakiim yahay marka hadda sareey guud loo dalacsiyay macni why kuwa jannada mu aado gabdhaha jannada oo aad u qurux badan kuwaasi mu aado mu dhinto islaamka taariikhdiisi marka seerada rasuulka ee dagaaladii la galay rasuulku waa hateen dhalowu dhisi jiray afaaf ka hor meelaha dagaalada malhamadaha ka socdo tataarka hadda oo adduunyadan la wareegay ninkii jabiyay oo ahaa Rukrudin Bibrist asiga galay dagaalka soo dhahay markii islaamka la soo kuusay waa islaamaha soo dhahay oo dagaalka galay liiri Sheikh Mustafa Haruna noo sheekay ilaahay khayr ha siiyo ninkaas faristiisa la bogno gooyay farisla aan soo dagaalaya nin muslimna arkay farista ugu degay faris marabo yiri wuxuu yiri markii dagaalkii oo nimankii muslimiinta macnaawiyadkoodii soo noqday dagaalkay hore u galeen tataarki waa la jabshay kidiba la yiri islaamku waa jabi lahayd maanta wuxuu yiri islaamku sidee u jabina aniga ilaahu leeyahay aniga nina ahay marka nimankan islaamkaas uma socdaan islaamka dhabta ah ugaamiyaha safka hore u galaa soo jannada u helo u shahiido oo ilaahay uu la kulmo hore la leeyahay gabdhaha yar yar ee guursanaya kuwa ku qurux badan ka udgoon badan ka fiican ah hortooda jirta haday daad ka yihiin way laakiin balse waxay rabaan inay ummada ay been iyo hoog ay geliyaan nin abgaala waxa uu yiri waayo maxakiim jana air wato jirqsi jafa iga siirino yiri jana air wato marabe marka nabagaan jana ayagu ay wadaan oo ayaguna ay rabaan inay meelaha ku dhuuntaan taasay ummada rabaan inay ku dhameeyaan kidibna ay dhulkooda booban waxa loo socdo islaanta aad ka dhimitaan rabaa in la guursado gabadhaada in la farxumeeyo beertaada iyo walaalaha iyo waday aday saas tahay marka jannada macnahe ilaahay gacantisi macnahe ku sameeyay ee nimcada taala iyo miraha ka baxaya iyo mirahan adduunka afgooye beerta ku taala isku dhadhan maahan jannadaas qofka jannada beerta afgooye ambaay babaay ku yaal ku diiday mirihi jannada ma ku ogol yahay marka so ma iyo ogola iyo ma ogola jihad gala laydin leeyahay maxaa waay ma ida jihad ma geeyna waayo taas maabta taalan ku sheega anagu waxaan ku sheegay waa in dhindhayn waa furan yihiin masqaadeen waa furan tahay adigu haddee wax badan dadkan u naadisay oo u tirwareeyaa islaama war tolkaygu war ma ka adin qodobkaas waa fahmay laakiin haddana waxaa tiri horalcaynta waa xaqiiqo gabdhaha quruxda badan dhiiga aan ku dhicin oo sharaf tale ilaahay ha nagu casuumey ee maarkayse ayaa la helayaa ayaa dhahday haddana gabdhahaagu kufsanaya marka aad macnaheeda ka dhimatid ama marka ninka gabadha joogta afgooye dhiiga u yimaada raba adiga aad qabtid inuu ka kufsado tii horalcaynta aan dhiig ku dhicin ma ku ogol yahay adana soo iyo ogol yahay ninkaan adduunyada aakhirab iyo ma ogolaasi haday tabartiisa dhantahay waay garka garka
جيرد لا مقتنع وين جيرد لا وقعد قنصن جيرد لا هو يري ألان قافوا كجابا بعنا مينا جير قرب وينه كورا جنة الدنيا ده هو أنا عسكر جنة أنا دا ألان قافوا كجابا هنا وير جير عسكر بقاسان كذا هنا جنة ده وقيرنا ده ما كان سدي أو كلوي أدي أدو مسي ولا لك أي سجى استوديا وربعين صدر مني كومبريشن إنه هو رباعي أنا ملاير يا حقيقة ولا طبعاً وأنا قديم لا يسلك ربقف عن بي أف جو يهودي ذي عن بي وعن الجنة الفردوس أكو أقول هاي أنا مسك هذه ما أقوله ترجمة